Hasta que lo... gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa maanta booqday xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar isagoo ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Umar Filish ku xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir intii uu ku guday jiray booqashada gudoomiyaha Madale ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir kuwaas oo uu kala hadlay arrimaha muhiimka u ah bulshada gobolka Banaadir. Wararka waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha cusub iyo Umar Filish ay ka wada hadleen arrimaha amniga gobolka iyo sidii xasilinta ammaanka loogu dhaqaaqi lahaa ee caasimadda. gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhawaan waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa waxa uu yahay shaqsi horey u soo hoggaamiyay gobolka Banaadir xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ayay saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku wada shaqaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale. maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in gudoomiye Madale uu la wareego xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay noo sheegeen ila waraadiyo Shabeelle la hadlay. shacabka Muqdisho oo ku tuhmaya in Madale yahay shaqsi wax ka qaban kara xaaladaha ka jira gobolka Banaadir ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey soo magacaabistiisii, taasi oo ay tilmaameen inuu yahay shaqsi horey loo soo tijaabiyey. qodobada ugu waaweyn ee gudoomiyaha Madale la filayo inuu wax ka qabtana waxaa ka mid ah amniga caasimadda Muqdisho oo waayihii u dambeeyey faraha ka sii baxay bilicda magaalada oo qudheedo sii dhimanaysay iyo jidadka xirxiran, kuwaas oo loogu baaqay inuu gudoomiyaha Madale oo furo. sidoo kaleeto waxaa jira wadooyin kaleeto oo iyaguna jajabsan roobabkuna ay baabiyeen, loona baahan yahay in gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu wax ka qabto wadooyinkaasi. shacabka Muqdisho waxay aaminsan yihiin in magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudoomiyaha Madale ku soo magacaabay in ay gobolka Banaadir bulshada ku nool ay u tahay guul ay ka gaari doonaan xagga horusocodka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdullaahi, Shabeelle TV, Muqdisho.